خلافكي أورك الصحفيين تبنت لأن مابا يا وح لغو صاف ميري جروي كدي بكلن كدعي حرمت جروي عاصمة بنت لأن وركني وح جروي نغص دري محمد سعيد يوسف مناسبة لغو صاف ميري خلاف كود حي أورك الصحفيين تبنت لأن ماب جد جود فلين تو لغو قبت حرمت بي دي ار سي وح لغو صاب نجي قض بضع أي سكو هين يسدو كلا إذا مها لوسو تشيدي قدوميها gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland MAB iyo sidoo kale go'aamada gudiga ka gaareen gudiga dhexdhexaadinayay oo ka koobnaa afar xubnood qoraalka ka soo baxay iyo sidoo kale qodobada go'aamada ay soo saareen waxa warbaahinta uu akhriyay Cabdi Qani Xayir Sheikh Cali oo ahaa xoghaynta gudiga afar ka kooban ee dhexdhexaadinayay dhinacyada gudiga Puntland MAB eedeymo la xiriira musuqmaasuqa maamulka maaliyadda iyo maareynta gudigu markuu tixgeliyay muhiimadda iyo culayska ay aadan leedahay wuxuu si qoto dheer u eegay isla markaasna si gaar ah u baaray arrimaha soo socda koow heshiisyada mashaariicda akoonada labo akoonada ururka saddex dhaqdhaqaaqa akoonada bankiga ururka saddex afar warbixin xisaabeedka ururka shan warbixinta mashaariicda lix diiwaanka iyo hantida ururka toddoba tababaradii la qabtay sida loo maamulay iyo ciddii ka faa'iidaysatay marka kadib gudigu wuxuu dib u eegay caddeymo kaabeedyada maaliyadeed gudigu waxa uu ku qancay ba in dhammaan mashaariicda ururka dibadda ka helay loo maamulo si waafaqsan heshiisyada mashaariicdaas lagu bixiyay hab xisaabeedka celintooduna ay ahayd mid waafaqsan xeer xisaabeedka ururada caalamiga ah ay ku shaqeeyaan gudigu ma helin wax cadeyma oo muujinaya dhaqaale la lunsaday ama loo maamulay si khaldan ja gudigu wuxuu ogaaday in mashaariicda tababarada la helay dhammaantoodba la fuliyey dadkii iyo tiradii loogu talagalayna ay ka faa'iidaysteen waxaa arrin muhiimad weyn leh oo aragnaa in ururku yeesho gudi marja ama gudi sharfeed honorary board loo noqdo marka uu yimaado khilaaf ama isqabad kan hadda la xalinayo oo kale ah ama ka duwan maadaama khilaafkii ku yimid gudiga fulinta dhexdiisa uu meel fog gaaray si haddaba kalsoonida xubnaha ku qabeen ururka iyo hoggaankiisa usoo noqoto gudiga xalinta khilaafku wuxuu ku talinayaa in la qabto shirka golaha guud oo waqtigiisa laga soo hormariyey loona sameeyey dib habeen lagu sameeyo xeerka iyo qaabdhismeedka ururka saddex tababaro in gudiga fulintu helo tababaro la xidhiira maamulada maamulka ururada maaraynta mashaariicda iyo xalinta khilaafaadka si looga kabto saameynta taban ee kala jabka nusuj ku keentay ururka MAB waxaan ku talinaynaa in gudiga fulinta ee MAB dhexdhexaad ka ahaado khilaafka nusuj gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland Faisal Khalif Barre oo madasha ka hadlay kadib markii go'aamada la akhriyay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in qodobadii lagu eedeeyey ay ka mid ahaayeen musuqmaasuq inuu sameeyey lagu waayey go'aamada ay soo saareen waana ku faraxsanahay aniga muhiimadda koowaad maanta waxa ii lahayd inaan ururkii aan mas-uulka ka ahaa inuusan wax musuqmaasuq ah iyo wax istabamarin ah midkood kasta aanu samayn farxad weyn bayna ii tahay in arrintaasu ay caddaato oo maanta ururkii sharaftiisiina ay badbaadsan tahay shakhsiyad ahaan mas-uuliyaddaydiina ay caddahay inaanan wax musuqmaasuq ah intii aan shaqadaas hayay ururkaasi uusan gelin waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in la fahmo baaxadda ay leedahay mas-uuliyadda MAB mas-uuliyadda maanta meeshan ku qoran waa mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran shaqada inta iigu qoran xeerkana waxaan ballan qaadayaa in aan sida ay tahay u fuliyo Faadima Axmed Gaashaan oo ka mid ahayd saddexda xubnood ee mooshinka ka keenay gudoomiyaha oo madasha ka hadashay waxa ay sheegtay inay ku qanacsan yihiin qodobada gudigu soo saaray islamarkaan waxay u mahadcelisay gudiga ku howlanaa dhexdhexaadintooda hadal badan iyo shaqo badan iyo waqti badan kadib anagoo ahayn xubnihii keenay mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Faisal Khalif Barre kadib markii gudigaasi xalinta khilaafaadka loo wada kiishay si midaysan aan wakiilanay wax kasta ay soo saaraan inaanu qaadano waxaan anagoo ah xubnihii gudigaas keenay mooshinkaasi qaadanay wax kasta oo ka soo baxay harintaasi iyo qodobadii halkan laga jeediyay insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaanteenba midnimo iyo taqoodeyb Salaban Siciid Nuur agaasimaha waaxda warfaafinta ee wasaaradda warfaafinta Puntland waxa uu sheegay in dhammaan khilaafka ka dhex taagnaa ururka iyo xubnaha gudiga fulinta uu ku salaysan yahay xeerka ururka islamarkaana ay muhiim tahay in dib u habeyn lagu sameeyo
عبد الحكيم أحمد جوليت قدوميها قديقة لحد هذه اللي قديقة فلنت أورك ماب وما لا شك هلا وح أورك هي إنه وذا الشقيان يعني إسلام كان أخلك كده ما ذو خلاف كود حي كلها فلنت حبناك مذا يقدوميها أورك صحفيين تبنت لان ماب أنت بدن قلبا أي صارين قديقة لحد هذه اللي يحبناها فلنت أورك ماب وح يكسر إسنائن xeerka ururka oo ay sheegeen inuu yahay mid aan habaysnayn isla markaana kala cadeeyeen awoodaha iyo sidoo kale qodobada isku dhixyaasan waxayna tirooyin ku soo jeediyeen in wax laga qabto arrimaha isdiidan ee xeerka xeerkaasi maxamed saciid SBC garow